xisbiga kulmiye ayaa habeenkii xalay warqad uu soo saaray waxa uu ku diiday musharaxnimada guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Haddaba arrintaas waxaan wareysi gaar ah kala yeelanay musharax Mukhtar Xasan Diiriye oo ah musharax Cabdiqaadir ay isku beel ka soo jeedaan oo kaga horreeyay xisbiga kulmiye, xisbiguna uu aqbalay. Warqaddan waxaa ku xusnayd in Mukhtar Xasan Diiriye uu ogolaaday xisbiga Cabdiqaadir Iimaan Warsamana uu diiday xisbiga kulmiye. Haddaba arrintaas ayaan faahfaahin ka weydiinay Mukhtar Xasan Diiriye oo ah musharax u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka caasimadda Hargeysa. Horta walaal, xisbigu laba qof yamu aqbalin. Xisbigu wuxuu aqbalun 17 deegaana iyo 20 baarlamaana. Anigu 17 deegaanku xisbigu aqbalay baan ku jiray, laakiin Cabdiqaadir Iimaan lama aqbalin. Laakiin Cabdiqaadir Iimaan wuxuu doonayay in la aqbalo siifiga laga qabto oo la aqbalo ayuu doonayay Cabdiqaadir Iimaan. Mana suurageliso xisbigu hor u qaatay cidii uu aqbalayay. Marka xisbigu markii hore qofka go'aanka u sheegaa, wuxuu xisbigu qofka u sheegaa hadii aanu qaadan karayn, wuxuu yiraahdaa xisbigu meel idinma hayno, ayuu yiraahdaa sidii maaragtay dad badan la soo celiyay. Laakiin qofku xisbigu qaato uu qaatay. Marka arrintaasna waxa weeyaan arrin aan jirin, laakiin in laga aqbalo ayuu walaalkii ayuu adeerkay doonayay Cabdiqaadir Iimaan. Beeshayda aad baan ugu mahadnaqayaa sida go'aanka lii garab istaageen. Waxa kaloon u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga kulmiye iyo dhammaan guddiga khilaafaadka. Haddii aan u soo noqdo walaal, su'aasha aad weydiisay, go'aankaas waa go'aan jira. Go'aankana waxaa keenay in walaalkii Cabdiqaadir Iimaan inuu dacwad gudbiyey oo uu gudbiyey guddiga khilaafaadka. Guddida khilaafaadkuna sidii Ilaahay ku ogaa ayay wax u qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si cadaaladu ayuu xukunkaas u dhacay. Anuguna san ka rajaynaya caynkaas ahayd. Xisbiga kulmiyana wuxuu ku ammaanan yahay xagga cadaaladda, oo waxa weeyaan ka u soo horreeyey Nebiga salawaatullaahi wasalaam wuxuu yidhi alxaqu liman sabaq, xaqa waxa iska leh qofka horreeya ayaa xaqa iska leh. Sidii aan usoo kala horreynay ee reerku ay noo kala wateen ayuunba go'aankii shalayna u dhacay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida khilaafaadka go'aanka cadaaladda lay gaarsha. Reerkuna waxay keeneen 2 bilood ka hor baan tagay xisbiga. Nin baa nala wada geeyey baarlamaanka ah, anu nin Axmed Cabdallaa baanay, nin reer Caliya, reer Caliga cod baan wada leenay. Anugu golaha deegaanka sharaxanahay, xariir xirfadarna wuxuu sharaxnaa golaha baarlamaanku sharaxan yahay. Marka waa nala wada geeyey, mar baan wada tagnay. Marka annaga reerkoo dhan oo siyaasigiisa, cuqaasha, odayaasha, dhalinyaro, cid walba, siyaasiyiin, waa aniga waa lay dhamaa. Kuwii geeyey qaar ka mid ah ayuunba haddana xaggan kale soo fuulay. Markaas sida awoodeed anigu sharci baan ku socday, sharci baan ku taagnaa, cadaalad baan ku taagnaa, reerkaygaan watay. Marka muddo kadib baan maqlay, muddo yaro dhow oo aan badnayn, Cabdiqaadir Iimaan baa doonayaa inuu noqdo musharax. Cabdiqaadir Iimaan halkii anigu aan ku jiray ayuu damaaciyey. Dee damcuna kolay ragga waxa weeyaan ragu qofku waxuu damaaci karaa oo damcu waxa weeyaan waana niniga siyaasisan buu ahaa horta Cabdiqaadir, niniga weyn weeyaan waana nini adeera. Wuu damaaciyey. Damcuna waa qofku waa la damaaci karaa. Damcina wuu iska dhammaaday oo Ilaahay mahadi weeyaan mar haddii guddida khilaafaadku go'aankiiba ay gaadheen oo ayna kala saareen. Marka waxaan leeyahay waan kula shaqayn lahaa hadduu iga guuleysan lahaa. Isagana waxaan ka doonayaa inuu ila shaqeeyo maadaama anigu aan ka guuleystay reerkiina, dee aan wadanahay hayla shaqeeyaan leeyahay adeerkay. Cabdiraxmaan Jumbo, Aerial TV, Hargeysa.